Assalaamu calaykum, Kazakhstan, dal hadalhayntiisu maalmahan ay aad u badanayso. Maxaa ka dhacaya dalkaas Kazakhstan? Sida ayay waxan dhacaya u bilaabmeen? Sida ayaana la filayaa inay u soconayaan? Arrinka lala yaaban yahay ilaa hadda muxuu yahay? Sa Soomaaliya iyo Kazakhstan xaggee iska shabahaan? Waxay Kazakhstan dhexe ahaabaysaa mawjad mudaharaado iyo gadood ah oo dalka oo dhan isqabsaday kadib markii sixir barar uu ku dhacay shidaalkii, arrinka adduunka dhabanna hayska ku noqdayna. Waa in mudaharaad si silmi ah u bilaabmay oo shacab uu isla markiiba isu bedelay mid gacan ka hadal aan dhayal ahayn la adeegsanayo, waxna aan laysula hadhaynin. Waxna soo baxday saadaal ah, timir laf baa ku jirta ee inuu arrinku ka weyn yahay mudaharaad silmiya oo sixir barar lagaga cabanayo, oo arrinkan wax weyne ay ka dambeeyaan. Dheriga bakarka waxaa ka keena kulaylka ee Kazakhstan oo shidaalka hodan ku ah ayay dowladdu kor u qaaday sixirka baatroolka. Baahiyihii aasaasiga ahaana qaar ayaa sixir bararkaas qayb ka noqday oo la kacay hal meel, ayuuna mudaharaad ka bilaabmay maalmo gudahoodna dalkii oo dhanba wuu isqabsaday. Rayidka iyo booliskiina isku horimaad toosa ayaa dhex maray. Markii uu xaalka adkaaday ayay ciidankii bilaabeen inay ridaan sunta dadka ka ilmaysiisa. Markasta oo ay dowladdu cadaadi saarto, mudaharaadayaashana way soo badanayeen. Inuu noqdo dalkaasi dil la hungureeyo oo qabsashadiisa loo tartamo waxaa kugu filan inuu yahay dal hodan ku ah shidaalka sida Soomaaliya oo kale. Marba haddii aad maqasho intaasna, uma baahnid inaad isweydiiso dal noocaas ah haddii la qabsado sababta loo qabsaday ama cidda qabsatay wax ay ka doonayso. Dalkani waxa uu ka tirsanaa midowgii Soofiyeedka, waxaana uu ahaa dalkii ugu saamaynta badnaa Aasiyada dhexe. Aaggaas wax soo saarka ka soo baxana 60% ayuu dalkaasi soo saaraa, waana dal nidaamkiisu uu kali talisnimada u janjeedho, ilna waa inayihii uu sii aasay Soofiyeedkuye. Qodobka kale ee iimaan laawayaasha awoodda helay hunguriga qabsashada dalkaas ka soo ridaya waa inuu yahay dalka sagaalaad ee adduunka ugu weyn, si dadkiisu ay yihiin keliya waxaan 19 milyan dhammayn, waxaana uu xornimadiisa ku dhawaaqay 1919kii dhicitaankii Soofiyeedka kadib. Hogaamiyihii hore ee Nazar Basayev oo inta lagu kacay xilka iskaga degay 2019kii ayaa loo aaneynayaa hogaamiyahan iminka haysta ee Tokayev inuu isagu xilka keenay oo daaha dabadiisa uu kasoo maamulo, waana sabab xooggan oo loo aaneynayo cadhada shacabka inay keensatay. Iyadoo uu hogaamiyahan xukuumaddiisii kala diray, sixirkii shidaalkana uu intiisii ku celiyey, haddana weli mudaharaadayaashii way tuban yihiin, taasoo laga dhadhansanayo in gocasho badan ay tabanayaan. Su-aasha la isweydiinayo ee rayidka waddankaasi ay la soo taagan yihiinna waxay tahay, maxaynu ka dheefnay dowladdan 30 sano ee u dambeeyey? Waa isla su-aasha ay reer Somaliland tolkay igu colaadiyaan markaan weydiiyo, war 30 sano kadib xaggee ayaynu u soconnaa? Dalkeed shidaal oo xooggan leh oo maalinkii soo saara 1.6 milyan oo barmiil oo shidaal ah, waxay iska cad Maraykan, Ruush, iyo dal kasta oo awood sheegta fursadda koowaad ee uu ka helo inuu ilaa daakhilka hoose ugu dhaadhacayo. Madaxweynaha 29 sano kasoo talinayay dalkaas ee Putin saaxiibka dhow la ahaa ee Nuur Suldaan la odhan jiray, iminkana hogaamiyaha dalkaas daaha dabadiisa ka maamula, ayaa loo aaneynayaa inuu yahay ninka ka dambeeyey inuu Ruushku ciidankiisa iyo cududdiisa Kazakhstan la soo galo. Wacdarihii arxandarrada ahaa ee lagu yaqaanayna uu ka dhigo Ruushka iyo dowladdaas oo iskaashanaya ayaa markiiba yidhi mudaharaadayaashu waa argagixiso si aanay xisaab u yeelan waxa uu Ruushku geysanayaa oo cudurdaar loogu sameeyo. Putinna si uu adduunka iyo shacabka Kazakhstan cashar culus u baro waxa uu xilsaaray wax ka qabashada Kazakhstan jannankii taliyaha ka ahaa duulaankii Qiram uu ku qaaday 2014kii isaga oo diraya fariin ah, waxaanu samayn doonaa wixii aanu samaynay maalinkaas. Xogtaas kooban ee Kazakhstan nuxurka waxaa ka dhacaya aynu ku soo ururinay ee ina kaafiyeysa haddii aynu intaas kaga koobsanno. Dalkeena Soomaaliyeed shidaal iyo macdanaha maanta uu adduunku isku yaryanaya way ka buuxaan, hodannimana waxa uu ka joogaa heerka aynu nidhi dalkeena nimcaa fadhida haddii aad leedahayna lama qabsanayana. Sababta aan maanta ciidamo la inoogu keenin ee aan gacanta laynoogu dhigini waa in loog yahay in maalinka laynoo baahdo aanay haba yaraato ee wax ka horjoogsanaya qabsashadeennu jirin ee sidii gilbis aroos la wado, iyadoo ay ciidamadu u laafiyoonayaan ayna soo gelayaan. Adduunkan maanta la joogana miskiin ayaa miska la fuulo leh. Kaasi waa qodobka aynu la wadaagno dalkaas Kazakhstan. Qodobka labaad, 30 sano ee ay ummaddaasi isweydiinayaan maxaynu ka faa'iidnay dowladda ina haysataa? Waa isla 30 sano ee ay tahay qof kasta oo Soomaali ah inuu isweydiiyo, war 30 sano kadib oo dowladdeennii hore ay burburtay maxaynu faa'iidnay? Maxaynu haynaa? Xaggee ayaynu u soconnaa? Siyaasiyiintanina xaggee ayay inoo jiheeyeen?
bulshada Soomaaliyeed waxaad moodaa inay maskax falluu qaadeen aqligoodina uu siyaasad danaystaa ahi qabsaday oo waxa ka soo yeedha ay kaga daba hadaaqayaan gorfayntii iyo falanqayntii caqliga ku dhisnayd ee danta ummadda lagaga talinayeyna ay meesha ka baxday. Soomaaliya koonfur 30 sano kadib, xabaddii ka bilaabantay weli way ka dhacaysaa, qabiiladii oo ay siyaasiyiintu adeegsanayaanna way ishayaan. Xasilinta dadka niyadda loogu dejiyo ee irbadda suuxisada ee lagu mudaana waa nabaddeennii ayaa soo kobcaysa. Siyaasigu hanka uu ummadda u sameeya waa doorasho hal qof iyo hal cod ah, one man one vote, weedha ugu caansan ee Ingiriisiga ee Soomaali waayeelkeedu ay qaybsan yihiin 30 sano kadib. Qodobka lagu xasiliyo shacabka koonfureed waa kaas, rajada uu leeyahayna waa in doorasho hal qof iyo hal cod la gaadho intaas waxba uma dhaafsiisana. Waxay ku kala daba faylayaan siyaasigii hore dalka u dumiyey, hore qabiiladii isugu dilay, danaystaha ahaa ee xataa ilmaadiradii dagaalka u gelinayey dantiisa daraaddeed, isla iminkadan sida Soomaaliya ka taaganna maalinka uu arko in dantiisi ay qiiro gelayso, inuu dalkaba quluba gediyo oo uu harooyin dhiiga daadiya, aanay waxba ku ahayn waaqicuna uu qodobkaas ka mara kacay, iyaguna iyaga oo aan la gabanba ayna tuseen dhanka jamhuuriyadda barakaysan. Somaliland 30 sano kadib, waxaa weli haysata jabhadii ummadda u halaagtay ee dagaalada u hurisay si ay xilka u qabsato. 30 sano kadib, qodobka samirsiiska iyo qancinta looga dhigo shacabka Somaliland waa nabad ayaynu haysanaa. Nabad baynu ku noolahay, ammaankeenna miisaaniyaddeenna 150 in ka badan ayaa ku baxdaa, bal Muqdisho siday u gubanayso eega aamuse oo ha hadlina, nabad baynu haysanaaye. Waxaa lasoo maray moogidine doorashada aynu gallo ee qof iyo codkaa miyaydinaan arag, horumarka aynu gaadhnay mid ka sarreeya cid gaadhayba ma jirto, iyo baraacsiyo la mid ah oo maangaabka un lagu sasabo. Rajada iyo yididiirada shacabkaas loo sameeyaana sannada ka hor waxa uu ahaa aqoonsi iyo ictiraaf caalamiya oo aan haabkiisaba lahaynin, iminkana macaa hankii aqoonsiga caalamku wuu lumay oo hankan loo sameeyey. Waa in doorashadaasun sidaas loo galo oo dalka iyo dadkuba ay doorasho u joog ahaadaan, oo 2 sanana ololeeya 2 cashana codaynta iyo hawsheeda lagu dhammeeyo, iyo in nabadda la ilaashado iyada oo nin weliba uu qoligiisa haysto siyaasiyiinta qaar ayba ku hanjabaan inay dagaal ridayaan haddii ay dintooda ka dhexarki waayaan. Ka kulan nabadda ayaan ilaalinaya waa kaas kuu sheegaya haddii uu dintiisa waayo inuu dagaal bilaabayo waanu cidna u jixinjaxaynin. Ah ah yaa ilaahi, waa wax laga murugooda 30 sano kadib in halkaa la taagnaado laguna qanacsanaado laguna farxsanaado. Han iyo himilo kalena adduunka aynaan ka yeelan, dhankaasna Kazakhstan ayaynu kala mid nahay. Dhan kalena haddii maanta uu inaadeerkii Muuse Biixi Damco inuu kursigaas isku sii dhejiyo dadkuna ay diidaan, wax la fogeysanayo oo lala yaabayo ma aha inuu ciidamo Itoobiyaana dalka keeno oo yidhaahdo idifaaca, kadibna ay sidaas ruushku Kazakhstan ka yahay noqdaan. Farmaajan hadday taasi la kulanto inuu Kenya keensadaa, wax la fogeysto ma aha. War siyaasiyiintu iyaga oo xoolo ay booban oo ay cunaan ay doonayaan ayay adduunka inoo geliyeen, saboollo ayaanu nahay, waanu baaba'aynaa. Bugga iyo beerka ayaa iskaaya haysta, naga soo gaaray sidii khanaayid Hindiga. Heer adduunkaas qof in uun magaca Soomaali garanaya marka uu qof Soomaali ahi la kulmo uu sujuuddiisa balanbal iyo baahi iyo saboolnimo iyo faqri ka akhrisanayo. Waxaan ku soo ururinayaa sidaynu Kazakhstan dhinacyadaas badan ugala mid nahay, waad aragtaan wax la fogeystana ma aha. Waxaa ka dhacaya birri ka maalin in ay innagana inaga dhacaan oo siyaasiyiintaasi ay inoo horseedaan, muhimna ma aha inaad siyaasiga nacdaama dowladaha dowlad kushagyadan ka wada aad cayda, ee muhimaddu waa in aad maanka rogrogto oo weligaa ilgurufeenadaad wax ku eegto. Wasalaamu calaykum.